دكتور محمد عبد القبوس وكمد ها دخاتير توقع عنسان سومالي دي سلامر كانا كمد ها سياسيين تواوين ايا وحا اومان تشيغي مالو قبتاي شرچرا ايد انو قبيهان بكفر استي سياسة دا ايا دكتور نمدا دكتور محمد عبد القبوس وحا وشيغي ان او اللي حدونو دينا عاسما فالكي عبادة دا اسوغو عرمها سي كهل ايا وحا كمد هذا الذي سي سيدان حلقي اي ايغو اتكيد حالدو ayaa aha markii aanu isugu dhaweyn aniga naftaydu faqdeer iyo xoga badan oo aanu isweydaarsanay kadib waxaan ku qancay in wixii hadda ka dambeeya aanu soo jeesto hawlaha samafalka barashada diinta islaamka iyo ka warqabka caruurteeda sidaa awgeedna waxaan go'aansaday inaan ka fariisto kow shaqadii dhakhtarnimada tan iyo horraantii sannadkii 1977-kii anigoo dardartii iyo xiisihii aqoonta qaba ayaan bilaabay inaan ummaddayda ugu adeego mihnadda caafimaadka waa geedi qaatay nusqarni gudashada waajibaadkaas waxaan u arkay in yar oo ka mid ah abaalcelinta dadka iyo dalku iga mudan yihiin waxaanse aaminsanahay in hadda la joogo xilligii ugu habboonaa oo aan ka fariisan lahaa shaqada maadaama uu hirgalay isbitaalka haldoor oo qalabay casri ah iyo xeeldheerayaal caafimaadi ka howlgalaan anigana aanu igu tiirsanayn wixii hadda ka dambeeya qodobka labaad howlaha siyaasadda marka dib loo jaleeco taariikh nololeedkayga siyaasadeed oo xambaarsan waaye aragnimo qoto dheer waxaan go'aansaday inaan iyadana ka fariisto sababaha soo socda kow tamarta jirka iyo maskaxeed ee qofku waxay la janqaadaa da'diisa haddii aad dareensan tahay in dowladaha hana qaaday ay dhacdo in hoggaamiye da'diisu weyn tahay oo xilka qabto waxaad ogaataa inay yihiin dowlado leh nidaam iyo hay-ado cagahooda ku taagan oo u dhisan inay baritaaraan hoggaamiyaha laakiin annaga dowladnimadeennu waa curdan sidaa awgeedna waa inuu hoggaamiyuhu noqdaa shakhsi firfircoon oo xoog leh maadaama uu isagu yahay mishinka ay ku xiran tahay socodsiinta howlaha oo dhan sida awgeed wuxuu hankaygu ii sheegayaa maadaama ay da'daydu 70-yadii cagcagaynayso in aan ka gaabin karo buuxinta baahida xad-dhaafka ah ee dal curdana sababta labaad ee siyaasadda uga fariisanayna waxa weeye nidaamka doorashooyinka ee dalkeena.